Shirweynihii koowaad ee ururka siyaasadeedka horseed ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana furitaanka shirweynahaasi ka qayb galay ergooyin tiro badan, mas-uuliyiin kala duwan oo u badan xildhibaano. Waxaana ugu horreyn shirkaasi lagu ansixiyay ajendaha lagu hagi doono inta uu socdo shirku, magaca, astaanta iyo calanka ururkaasi. Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay ergooyinkii ka soo qayb galay shirka iyo mas-uuliyiin oo dhammaantood soo dhoweeyey ururkan iyo shirweynihiisa. Mabaadi'da guud nambar wan waxa weeye uraadinta Soomaaliland ee xagga aqoonsiga. Yes, Somaliland seeks the world, Somaliland searches the world to recognize by sovereign state. Waa xaqiiqo weeye qodobkaas, waa mabaadi'dii guud ee qarag horseed iyo hannaanka guusha. Waa 12 qodob. Waxaan filayaa waqtiga inagu yar. Waxaynu leenahay annaga oo dhalay oo u dhalayna codkuna waa iska bannaanka. Garab iyo gaashaanku kuulu baanu ku dhaayawtii Baroojijeex gabiley ilaa fuqishini weli waxoona lena hal lagu soo diro alleh. Aynu taaganahay waa goob kolley waxoogaa yaro kulol, waana lagama maarmaan anna waytan in la yidhaahdo oo la ismuujiyo. Saldanad fara badan ayaa fariini soo fartay oo Cabdillaahi tinii nagu salaan. Kolley waanu ka yaro babaqanaa meelahaas oo kaloo waanu isilaalinaa, laakiin waa haddeedii, waa goobteedii, waa goorteedii. Gabasho way ka tagtay gudaha laysugu soo dhacay. Waa la shaqaynayaa, waa la hawlgalayaa, horaa loo soconayaa. Nimba taagtii iyo tamartii togay kaa maal soo maaha. Waxay noo ballana hee horseed soo horseed maaha, waxaynu u joognaa dalka. Waynu aragnaa in kolley xifaaltan jiro, inuu jiro hebelayn lays hebelaynayaa. Waa uun kala nin walba wuxuu doonayaa siday ku fiicnayd inuu galo, laakiin waxaysna cebi ma jiro, cid isna cebi ma jirto, qabyaaladi ma jirto, qoys qoys ma jiro, qaran baynu nahay soo maaha. Anaa ku fiican oo hogaaminaya, anaa ku fiican oo hogaaminayay taagan tahay. Runtii ururada la furayo 10 sannadoodba mar baynu ururada furannaa. Waxyaabaha loo furayaa waxa weeye in lagu tijaabiyo hoggaan cusub oo runtii lagu exercise garanayo dimuqraadiyaddeenna. Ururka horseed guul baan u rajaynayaa. Ilaahay idinku waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo ururka xusbiyada, saddexda xusbi ay noo soo hadhi doona, mid ka mid ah inuu noqdo hoggaanka xusb ururka. Waxaan leeyahay waxaa loogu talagalay oo ururada loo furay in lagu exercise gareeyo dimuqraadiyadda iyo wada lahaanshaha ururada iyo xisbiyada. Halkay ka bilaabmaysaa wada lahaanshuhu waa ururada dhexdooda. Cabdillaahi Iimaan, hadduu inoo aasaasuu fikirka ururka inoo keenay, haddaynu nahay gobolka Maroojijeex iyo Hawd iyo Soomaaliland oo dhanba, waxaynu u baahan nahay inta uu xusho ee garbihiisa ahi inay si wanaagsan u garab istaagaan oo waxyaabaha dimuqraadiyadda iyo inaga dila waxaa ka mid ah ninka xisbiga aasaasee fikirka keena unbaa looga hadhaa. Cabdillaahi markuu boorama tegayo waa in cidda boorama iyo xisbiga kaga jirta ay dhaqaalaha iyo waxa ku baxaya iyagu bixiyaan si wada lahaanshaha uu xisbiga ururku inoogu hirgalo. Markamida manihi dad qalooyina waxaa la yidhaahdaa afar shay dadka haddii laga helo waa isku qaro. Hadday dadku dad islaamnimadu midaysan yihiin oo islaam yihiin, hadday isku diin yihiin, hadday isku af yihiin, iyo hadday isku juquraafin noqdaan, dadkaasu kala qolo maaha. Sidaa darteed intaasaynu wadaagnaa dadna reer Soomaaliland waxaanu nahay dad isku mid ah oo aan kala qolo ahayn oo qolo quraabayn. Waxayna kulmisay diinteenna iyo juquraafigeenna iyo walaaltinimadeenna ayaa ina midaysay. Taa waxaynu u fahmaynaa inay nagu tahay Soomaaliland nimadu inay nagu tahay muqadas. Waxaanu leenahay dadkii xornimadeennu soo halgamay, kuwii dhintay, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistana Allah geeyo,
kuwan joogada cabdillaahi ka mid yahay na ilaahay waxaynu uga baryaynaa hankooda iyo ambishankooda iyo yoolkooda iyo taarkidka ay leeyihiin allaha gaarsiiyo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha urur siyaasadeedka horseed cabdilaahi darawal oo madasha ka hadlay ayaa sheegay sababaha ugu muhiimsan ee loo aasaasay ururkani. Waxay ka mid tahay hawlaha dastuuriga ee sharciga ee 10 sanaba mar dalkan inay ka fidaan loo baahan yahay si muwaadiniinta Soomaaliland ay u wada helaan xuquuqdooda siyaasadeed oo aanay noqon in saddex urur ay hortaagnaadaan ummadda. Waxaa idin sheegaya waxa ogtihiin sodon iyo dheeraad sano ayuu qarankan jiray oo ay dowlad ahayn. Wax badan waynu qabsannay, laakiin waxaan duran ku jirin inaynaan gaadhin himiladii aynu doonayn oo ah in Soomaalilan dimuqraadi ah horo u marsan oo caalamka ka mida aynu helo. Waatay muhiimsan inuu inaynaan gaadhin. Waxaana moodaa muddooyinka dambe in khilaafaadu hadheeyey dalkeenna. Sababta keenaysaana waxa weeye shuruucdii dalka oo masigoodii loo raacay ee mar kasta doorasho kasta markay soo dhowaato waa arkaysaa oo saasaa laysu haystaa. Waa waqtigii dalka loo fakirinaa, horumarkiisa laga fakirinaa, ee loo shaqayn lahaa ayaa ururkaasi loogu jiraa. Waxa loo baahan yahay wax ka saara dalkan oo dhaqaajiya oo halkii doonayaan ee horumarka ku jiro u dhaqaajiya. Ilaahay waxaan ka maraynaa inaynu wadada toose qabsano. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qabyaaladii weyn aynu usoo banaanso oo marka deeto asxaabteennii aynu ugu talagalnayba inay qabyaaladda inaga yareeyaan. Maanta marka u dambaysuubu qabyaaladu xud siibanaya xasmiyadeen waa kuwayna ugu talagalay inay qabyaaladda inaga saaraan. Sababta wax keenteena waxa weeye nin keliya odhanaya waxbaan doonayaa oo furanaya ninkiiba looga yaacaya ama ninkii reerkiisiba looga yaacaya dee markaa waa inay iyagu hortoogaan oo isay doonayaan. Waxaa loo baahan yahay xisbiyada la wada leeyahay cid kastoo doonaysa oo hal leh oo doonaysa inaan ila dhisto xisbiga diyaar baa lahay horena waanu sheegaa. Waayo kaga bixi mayno nin keliya iyo reer keliya oo waxa furta lagaga bixi maayo ujeedooyinka la doonayna ku gaadhi. Waxaa kaloo idiin sheegaya qabyaaladiina nagu boraaso qabyaalada boorashadeedana waxaa keenaya cadaalad darrada. Cadaaladdu waxay saldhig u tahay nabadgelyo darrada, midnimo la'aanta, shaqo la'aanta, horumar la'aanta, waxaasoo dhan iyadaa saldhig u ah. Dalkeenna ilaahay wuxuu ku barnaystay nimco qiimo badan ayuu ku rumaystay oo waxay u baahan yihiin keliya madax daacada oo si xaqa oo cadaalada ugu maamusha oo dalkaa ku nabaysa. Ilaahay waxaan ka maraynaa inuu na siiyay yahay uu kaa siiyay. Maxamed Cali Aden, Telefishanka Star, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.